gaashaan la sare Faisal Xiiso TV-ga qaranka ugu rameeyay howlgalka ciidanka nabadgelyada wadooyinka ayaa sheegay booliis ahaan in ay wadaan howlgal ballaaran oo la xiriira sidii loo xaqiijin lahaa in wada kasta uu leeyahay sharciga wadamarista iyo buugga baabuurka. Waxaana waalidiinta iyo dadka baabuurta kareeya uga digay in ay caruurta aan qaan gaarin gaadiidka loo dhiibo amase laga kireeyo, kaasi oo tilmaamay in dhibaatooyin dhimasho, dhaawac iyo khasaare iskugu jira ay sababeen sharciga wadamaristuna aan ogoleyn in caruurta aan qaan gaarin ay kaxeeyaan gaadiidka. Howlgalkaas waa mid diwaan waa sugay shaqo, waana mid socdaya oo la socon doona ilaa ay laga gaaro ilaa ay la hagaajiyo. Wax talabaad waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, war caruurteena aad dhasheen ama aan qaangaarka ahayn ha u soo dhiibin baabuurta. Marka waxaa loo baahan yahay war nin kasta oo ilmay dhalay inuu ilmay iska ilaashado, kuwa kale ee baabuurta kareynaya ee aan sharci ku kareynayn, iyaguna waa inaan qof bilaadan ilma yaroo aan qaangaar ahayn ama qaangaar ahba state jira, waa inay iska hubiyaan, waa inay oranun lacagta eegine, waa inay eegaan ninkan ay wax ka kareynayaan wuxuu yahay liisa loo sito inuu buugi sito. Marka waxaasoo loo ogaaday shuruucda haduud oo qofkaa kareyo, laakiin maaha inuu ka kareeyo qof yaroo aan qaangaar ahayn. Hadhow waxay kula tahay qofa baabuurka naga kareysto waa la burburiyey, hadhow soo dacwooyey. Marka dadweynaha waxaa ka cosanana war sharciga nabadgelyada iyo wadamarista hala ilaali.